anaga markaas midhaan ay nooga tageen meelo xalaysa labadeena maxbuuda noogu dhufteen kabacdina waxa weey ma aragtay waxa meeshii anaga mid xamalaan naga la qaaday isbitaal aan la geeyay halkani waa xaafada Soomaalida ee u badan tahay Mayfair ee magaalada Johannesburg haddii Rabbi raali ka noqdo waxaan safar oo shaqo ku gaari doonaa tuulada Soweto Soweto waa halka Soomaali badan lagu ugaarsaday kuwaas oo hantidooda iyo maalkoodiba iyo waliba naftoodiba ku huray isla waqtigii aan warbixintan diyaarinayay ayaa waxaa la iga soo sheegay magaalada Cape Town Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Sheikh Ali oo ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqeysata gawaarida loo yaqaan deliveryga oo rooti ku wareejinayay in lagu dilay xaafadda Delft ee magaalada Cape Town sida aan warkan ku helay dablay hubaysan ayaa toogatay muwaadin ka Soomaaliyeed xilli uu rooti ku wareejinayay bartamaha xaafadda Delft lamana oga ujeedada ka dambeysay dilka Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Sheikh Ali dawladda Koonfur Afrika ayaa inta badan gacan ka geysanin inay ku soo guuleysato gacan ku dhiiglayaasha ugaarsado ummadda Soomaaliyeed ee ku ganacsado qaybaha kala duwan ee dalka Koonfur Afrika halkani waa tuulada Soweto waxay 30 km dhacdaa qiyaastii dowladka magaalada Johannesburg Soweto waa halka hooyooyin badan oo Soomaali ay ku waayeen wiilashoodii oo nolosha garab ooga ahaa waa aad u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga waa tasaabeer la TV aad bay kugu mahadcelinaya magacii waxa la yiraahdaa Xasan Axmed Ibraahim waxa la yiraahdaa Xasan Garxiir Xasan Axmed Ibraahim waxaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku ganacsada dalka Koonfur Afrika gobolka Qawteyn xaafadda Soweto bal ka waran ganacsigiina sidoo yahay qaab sidee aad u ganacsataan waa maasan tahay waxaan ugu ganacsanaa sida hadda u jeeday dukaankan hadda ay ugu tabaday ugu soo booqatay waxaan gadnaa alaabaha qotol dariiriga ee maalinlaha ee dadku ay isticmaalaan sida burka sonkoraha alaabaha seekalka wadanka lagu gado iyo waxyaalaha la halmaalka cabitaanada waxyaalaha nuucaas aan gadnaa baasha shoobyada ay gadaan aan gadnaa dhibaatooyinka aad kala kulantaan xaafadan Soweto maadaama Soweto si intaan ognahay ay tahay tuulo inta badan dhibaato lagu geysto ajaanibta ay Soomaalidu horseed tahay dhibaatooyin sidee ay la kulantaan wallahi waxaan la kulanaa dhibaatooyin tiro badan aan la kulanaa marka aan Soomaali nahay qaasatan dadkeena locationka jooga waxyaalo badan aan la kulanaa waxaan la kulanaa boob aan la kulanaa mararka qaarkeed waxaan la kulanaa dil aan la kulanaa mararka qaarkeed waxaan kala la kulanaa qax mararka qaarkeed oo aan maarno nafsadeena la cararno dukaamada mararka qaarkeed dadaa lagu gubaa dadaa lagu dilaa adiga dhibaatooyin fara badan oo dadka waxaan aaminsanahay ummada inta badan ay ogihiin ama ay dhaqdhaqa qaadeen wax badan arrimahaas aan la kulanaa inta badan okay adi ahaantaada dhibaato weli ku soo gaartay ma jirtaa naam arrim aniga dhibaatooyin badan iga soo gaaray wadankan aan la soo koobi karin wadankan aniga waxaan joogaa ugu yaraan 8 sano 9 sano adiga aan joogaa waxaan malaynayaa dhibaatooyinka ay soo gaaray waxyaalo badan ay soo gaaray alxamdulillaah inkastoo aad aan ka noolahay aniga wadankan waa laygu dhaawacay dhowr jeer macnaha waa ku sigtay laakiin alxamdulillaah hadda waa nabad qaba alxamdulillaah qaab sidee ayuu dhaawacaad u dhacay maxaa ku gaaray waqti sidee ma habeen baa lagu soo galo lagu soo boobay maalin cadeeyba ahayd bal haddii aad inoo faafayso wallaahi xilli adiga maqribkii ayaa la soo weeraray anigoo dukaan aan markaas anigii wiilal kale aan ka shaqeynaynay aan joogay dukaan aan kulahaa meel locationa laba wiil ay la shaqeynaysay aniga aan ahayn anigu waxaan ku jiray meesha Soomaalida ay u yaqaanaan cashierka ama dadkan dadka qaarkood u yaqaanaan tiilka lacagaha lagu qaado meelaha lacagta lagu qaado ayaan ku jiray nimana dukaanka noo soo galay hadii jeerna dadkan lama kala yaqaano dukaanka soo galaya inay wax ka gadanayaan iyo inay dad tuuga yihiin waxa gooni oo lagu kala gar kala ma lahan dad badanaa dukaanka markaasna BC u ahaa dukaanku sida dukaanka kale dukaan BC u ahaa marka way soo galeen dukaanka luuqadiisa dhan iyo meelaha badan meel kasto ka dadka ka samka ay ka adeegtaa ay soo alaabaha ka soo qaataan ay soo wada istaageen marka anaguna aad baan markaas BC u ahayn nin baa aniga si direct ii soo aaday oo meesha lacagta ku qaaday dadkii safka ku jira safkii soo raacay markii igu yimid oo sidii customka aan rabay inaan caawiyo waxaan uga gaatay aan rabayna wuxuu isla markii wuxuu ugu bilaabay xabada ugu bilaabay xabadii ugu horeeyay ay xaleelay iyo halkaan meesha dhuunta aynu iga dhuftay rabaasaga laakiin xalowda go'an alxamdulillaah ilaahay wax weey dhinac iga marsiyay marka isla markaasna markii xabadaas ugu dhacday aniga waa miyir beelo wax weey daal ku roon yahay waa dhacay
دكان كي إيسو تبيان لبدي ويلو بناك إلا تشوكتنا منا واقبتين منا وحوية دي الكورية سنة حبضي كلفتين حوضا أنت يركي كلاكشكيان ير صلاة ليرادو أنا يا مركز سياسي وحي أنا هاي سنة مركز سنة قاتين العجاء هي تلفون أي وحي مركز أقعد معي دكان كي علاقتي غيب كم ده أنا وانا مركز ميدهاني أنا وقت جين مالا حالي سنة بدأ أنا محبوط أنا غرفتين كبعدنا وحوي ماركتي وح ماشي أنا وما يتحمل أنا غلق هذه سبيتال أنا لقيه سبيتال كاس أنا مركز وح كتيرنا مدة جاريسة لباتن بري أنا وأنا كتير يركي كلام سيدا كلاس أنا لبا بل يحوى كتير أفر بري أنا يا مركز وح كتير ICU ده ماشي لو يقانا ما ملها أمر تنسيق أنا كتير أنا مير لأنا الحمد لله واجد مواكب ودي وحص واكر رئيستي إلى بقى بتبادي ما رد عليه كتير دي عادي مريض مركا الحمد لله الحمد لله أبو وحيا ربنا صومر وحيا ربنا صومر مساحة بت أيا كود عادي دور حبة إلى بأكسدين لكن هل حبة أيا كود عادي أنا أو مركا حبة داس كود عادي أنا مركا سان هل كاس حبة الله دعي حقيقة كذا حبة داس حبدو حي على هلكاس اديق دونتا هلكا دونتا ايغا دحداي هلكا دبرك دخديسا اي فريستاي ان سمبابها ايغا دخبخد لبا سمبابها ايغا دخبخداي ان waxa weey maaragtay ilaahay amarkii seedayaal iyo albuulyaal midna ayga ma dhicin adiga waxa weey maaragtay in dhaqaatiir fiican ilaahay igu aadiyay oo ilaahay maartay igu ilaahay ii adeejiyay sidaas aan markii dambe ilaahay caafimaad fiican igu siiyay oo ilaahay xaqi ilaahay baa macdalinaya taas muddo intee dhana isbitaalka ku jirtay والله إسبتال كسوح كتشري لباتن بريان كتشري هذه لباتن بريان مركا كتشري كبعدنا إن سبيشن هانا لا يسوب هي هوتيل لا يجي هذه صدق بلود عن وحان هانين قراب ومارك تدي على كوريا عن شقي سكرين كبعدنا الحمد لله إلهي با مارتي كي يا ماشي وأنا شغلت جي ما أنا كنت جيت من وحوش قدي دي يسيدي دي أوصي بلابي يا هولي يا جناسي تبتي أوصي بلابي إنك استوى حيال بدن يسوع قارين أو جناسي هاسو دعي وحالي بنا يعني مركا سنهمي كلا حا وحيال بدن مركا إسكب دلين هذانا وعد ووتشي دمانت wa shaqaysan yahay insha Allah dadan ee waqtiga ayada tukaankaas lagu go dhaawacay oo noloshaada ee dabcan khatar gelisay ma waxbaad ku lahayd misan waxa ka hayd shaqaale kaliya dukaankaas waxaan ku lahaa aniga iyo laba nin oo kale iyo rag kale adiga saddex nin aan wax saasan ku lahayn dukaankaan wax ku lahayd waha ana dukaanka markaas gacanta ku hayay waxa weey ma aragtay marka dukaan wax ku lahayd waa walaal markii ay dhibaatoodaas dhacday ee dawladda maxay ku qabatay tukaanki ciidamadii way imaadeen san jaclahay maxaa marka dhanka dawladda maxaad gacanood ka heshin wallahi adiga inta badan dadka soo afrika jooga way yaqaanaan oo xamarxad wadanka soo afrika waa la socda markii wax dhacaan 30 daqiiqo hal saac ka bacdi ayaa waxa imaaday ciidamada booliska arday fiirfiiriyaan dukaankii markaas waxa weydaal ku run yahay arday markaasna waa markii qofkii wax geysay dadkii tuugada ah burcada ah inta wadanka ka meesha ka tageen ay meeshii u socdeen u gaareen waxaad aan dhigi karo waa noo qabteen ma jiraan oo waxaan loo qabtay wadankaana dawladdu wax kuma qabato dadka oo booliska loo soo amacnaa dad wadanka u shaqeeya booliskaas una markii wax dhacaan ka bacdi imaadaan ay soo gaaraan ma jiraan boolis la kulmay falkiyaas dhacay ama markaas si gadis hadii xataa loo waa markaas imaanaya ma jiraan 30 daqiiqo iyo hal saac ka bacdi ay imaadaan waxaad aan dhigi karo waa noo qabteen isbitaalka dawladda aan ugu la daweeyay oo intaas kaliya aan ka xasuustaa waxaad aan dhigi karo dawladda wadanka waa noo qabtay safaaradda Soomaaliya ee waddankan Koonfur Afrika in arrimahaas amal ma keed aan garab ma keeshin niyo aniga xiliyadaas waxay soo gaareen dhowr jeer isku daynay inaan safaaradda Soomaalida aan maareeyay dhibaatoodasna soo gaartay aan maareeyay bal aan wax maareeyay su'aalo iyo aan raadino oo aan kala hadalno laakiin may suurta gelin wayno suurta gal weysay waxaan isleenahay markaas ma wax sidaas u shaqeyna safaarad oo markaas sidaas u jajaban ma ahayn inay dadka bulshada wadanka jooga u adeegaan oo xaaladda ku dhacday iyo waxyaalaha dadka ay amaalka ay u shaqeeyaan oo loo soo doorto wadanka loo yiri macnaha ay la kuurayeen ay madaxooda ku joogaan dad u maaragtay saas oo la socdaynaa saahinaan aan maleenay Soomaalida ku ganacsata location-ada ama meelaha remote area ee tuulooyinka ah ma iska warhayaan oo misku gurmadaan niyo wadamadan horta wadankan dadka jooga location-mada dadka dukaamada lagu leh xogaa dukaamada way kala fog yihiin oo dukaamada saas isku ma dhadhaw cabaar isku jiraan markii adiga ay dhibaato ku gaareyso wax ku soo gaaraana markaas si sahla qof uma waca kartid oo markaas marxaladaas markaa la kulantid hadii markaas ay ku soo gurmadaan oo dadku waa isku soo gurmaa waa isku yimaada Soomaalidu ayadoo aan maareeyta qabiil iyo midna aan lahayn la isku gurmadaa la isku yimaada oo meesha la soo buuxsamaa laakiin waa markii wixii kugu dhici lahaa kugu dhaceen ayaa ka bacdi la isku yimaada oo dadku ku yimaadaan oo dadku waa isku gurmaa laakiin da wax markaas ay marxaladaas ay ka qaban karaan askar walaal ma haysatiin miya hub aad isku difaacdaan oo sharciyeysan ma jiraan hub wadankan oo dad Soomaaliya oo sharciyeysan oo isku difaaci karaan ma jiraan wax hub aan isticmaalnaan ma jiraan
aan isku difaacno macnaa masharci wadanka aan noo ogolayn waa aan legal waxyaalahaas kala ma noo ogolaan marka ma haysano hubaa isku difaacno marka maadaama noloshaada ay gaartay dhimasho iyo geeri aad u dhaxeysay Xasan Axmed Ibrahim ka dambo dhaawac markii uu ku soo gaaray shaqadaada ayaa dib ugu soo laabatay nolosha marxaa iska bedelay miyaad cabsanin oo maadaama aad sigatay nin sigtay ma nolosha Soomaalida tirada ah ama waddanka ka carar ama magaalooyinka iska gala ee meelaha dhibaatooyinka badan ee ha ku laabanin weli noloshaada balandana sidee kugu suurtagashay inaad dib u soo laabato oo locationkii iyo weliba meeshii xumeyd ee isku dhici jiray isku dili jiray weli aad ogtahay mararka qaar marka noloshaada maxaad kala kulantaa waa maasan tahay horta wallahi crashow mad sahlana macnaha anigu waddankan markaa imaanayay waxa weeye waxaan ahaa nin nolol raadisa qof waxaa macnaha adiga la kuuran yahay rabay inuu noloshiisa iyo meesha uu ku yimidba inaa maaragtay waxa weeye ku xisaabtamayaan ahaa welina kama niyad jaba marka waxyaalaha qaarkeed igu dhacaan wax qadar ulahay inay yihiin oo ilaahay xaq qadartiisa ku kalsoonahay waa sii wadaa hadeerba dukaankaas aad joogtaan dhex jooga oo adeer la kuuran yahay aan maardaal anigu iyo ragii la aan wada leenahay wax dhibaataana uma arko waxyaalahan waxa weeye dhibaatadii nagu timid iyo wixii na soo gaaray ilaahay subxaana wa tacaala waxay naga badbaadiyey waxaan rajaynayaa insha allah dhibkii inuu kii horno ahaado insha allah adeer leen cidi dhibaatada ku geystay gacan ku dhiiglayaasha ma la soo qabtay ma lagu guuleystay wax la soo qabtay ma jiraan wax la soo qabtay maana maqal iyo wax waddankaana weli maana arag qof wax geystay anay dhowr jeer oo maartay dhibkaana kala kulmay dhibkaana waa kii weynaa ahaa dhowr jeer aan la soo weeraray dhowr jeer dukaan aan ku jiray hameenkii la isoo jabiyey weli wax la soo qabtay oo inta booliisku soo qabtay la dhahay dadkii dhibaatada inay geystaan waa kana nolol yeeray ee nala tusay ama dawladda ay shaaciday ma jiraan wax la soo qabtay ma jiraan waxaan dadkan dad tuuga weey markay wax geystaan waa tagaan meelihii ayinku markaas ay ka imaan jireen aadan ula dadka marka idin dhaca ee tukaamada locationada ama tuulooyinka ku yaala idin ku dhaca ee tuugada ah ma dad banaanka ka imaaday tuuga meel dheer ka imaaday mise waa dadkii in la degna xaafadda wallaahi annaga hadda dad aan naqaano ma noo yimaadaan sababtoo ah qofku markuu wax dhacayo ma dareemi kartid marxaladuna markay ku qabsato ma jirto waxa isdhahaysid qofkan aqoontiisa markaas muhiimad ma laba siiyey qofkaas mar wixii ku gaaraa markaas dadku ay la falgalaano laakiin dadku meelo kale ka yimaadaan saan dareemayno markaas ay wax dhibaato geystaan haday rabaan kuwa degana jiro oo aan adiga inta badan ku imaaneynin marka wajiyadooda dad la aqoonsan karo ama marka qaarkeed wajigay soo xirtaan oo wax isticmaalaan koofiyaal oo maasiya oo wajiga dhan u xiran yahay marka wallahi qof xabad kugu bilaabay saasta kugu soo socda u jeedin oo macnaha la kuu roonaya ma dareemi kartaa si aad u aqoonsataa way adag tahay inta badan habeenkii iyo xilliyada qoraxdu ay markaas aan iftiinada lahayn ay dadka weeraraan oo ay dukaamada soo galaan inta maalinta caada oo dadka dukaanka ka adeeganaya oo xaaladu caadiga iska tahay inta badan dhibaatooyinku way yar yihiin laakiin xilliyada mugdiga ah ay isku dayaan inay maaragtay dhib geystaan oo ay waxyaalaha qaarkood ay sameeyaan kadib markii dhibaatadaas ay kugu dhacday dhanka faamilka asxaabta amaba aan yiraahda waalidka cadaadis amana maxaa kala kulantay wallaahi cadaadis badan aan kala kulmay khaasatan waa hooyo aabe iyo dad badan oo walaala iyo ehelka inta badan oo la yirin meesha iska soo tag haday waa dareemi kartaan iyo waa iska weli duruuftii aan waddanka u imid weli taagan si aanu waa isleeyahay waxaan isleeyahay insha Allah hadii la idmo ilaahay waddankeena hadduu nabad noo noqdo oo waddankeena yaa wax weey maarada xaalad kale ku jira hadii aan waddankeena aan u aragno inuu waddankeena markaan wax lagu noolaa kar u yahay inaan waddankeena u guurno oo waxaan maarada waddankan islaam iska tagno waa rajaynayna insha Allah hadii aad iyo aad oo maxsantiin TV ga shabeelle iyo wariye crash waxaan booqday dukaamo kale oo ay dhalinyaro Soomaaliya ku ganacsadaan oo aan sida uga fogeyn dukaankii hore magacaygu waa Cabdiladiif Xaaji Baarqab Cabdiladiif waxaa ka mid tahay ganacsatada ee Soomaalida ay ku ganacsado xaafadan iskororanka ee Soweto aad u weyn maxaa dhibaataha ood kala kulantaan xaafadan Soweto ee ku ganacsataan wallahi horta ani ahaan xaafadan waxaan deganahay muddo 8 sano ah waxyaalo badan baan kala kulanay waxaan kala kulanay dil waxaan kala kulanay boob waxaan kala kulanay dhac marka waxay isugu dhex jiraan dad tuuga ah oo maxaan ku dhahay ku dilaya oo hantidii ka qaadanaya iyo mujtamaaciyo oo kacay oo sometimes dhacaysa inay deebooban oo laga yaabaa muddo saacadaha gudahood inaad wax walba ku weydo waan gartay marka dhacdooyinkaas aanu kala kulanaa intii aad joogtay xaafadan Soweto dhibaatooyinka kuula yaab ka badnaa la kulanto maxaa ka mid ah ani ahaan hadda waxaan malaynayaa 3 jeer meeshaas waa la nagu boobay haddana khaldanayn dhacdada u dambeysayna waxay ahayd dukaankan aad arkaysaan laba wiil oo mulkiilaha oo meesha joogay habeenimo lagu soo jabiyey labadiinina waa la dhaawacay
وحنتي اللي أو معقولها أنا ولا قاتي لابد إن نولي إسبتال كأي يالان وأنا داو عضو الحمد لله وفي عياه ساعد مساعد ممالين بالبوي مساهبين أي البوي والله إيش شغل هذا تنو كله وح وبرع العادية ها ونمن جان جسرها ومحام كده سود أفريقان يو فارم لابد أبغى مقحوت يسوق جرة ساعد هذا ما يدك سهلا بيدك ما يدك سوت شبيان ونمن هو يسون أو أن بورس نحكي قبل كرين خوف كي ده هو يسون جوريس جون أدلست أي أسألك تيس أي كوالك تاي نسكي عليه هو بدن وتا مركا أنت بدن دتك وين الدلان وين الدعان مركا هذا تو وحام بندها هذا النصام مرتي وحام ملنا يا لابد تمر ميلاس على جوجا سنة كورة وحنو دعوة كلا ويلا لاد إنتن هو سوماليات باي سواعي وحيرين لهن هرتن هذا التاني وانا البوبيا وان بحي إنتن أيو كم غنابة تكان كي أنك تيجي وحنو بلبوي تكان كي أنك تيجي لبوي كي أنك تيجي وحنو بحر إنا دلني ركلا سوماليات تكان كود البوبيا أت عاويسو وابك وانو مو ضبها سفيع مركا وحنو ملهن يا صدنا دقي ملها سك بعد إنتن سيس سعودي إنت ويلش تكان كي أنك تيجي سواعين almost وحنو تكان كي لوك التكاني مت مركا دعوين فربضان ومحنو كده هاي عقلك بلادن كسليم كمان تمركي لغوش كي ونقادن كريم باسو أفريقا أنا جوا هيستدان سو مالن هاي أنا جوا أكسون تبغى حنكنا وهو حلال وراشين ها وسيدة عادة وحي ضروري جاي دتك عنو جري ونها وراشين كي عادي جها ونها وحلال ما جنا وحمر يا ما جنا وحلدن ما جنا وحودن كي أونسنا وقلينا ما جنا وحدونها هذه كسو مالي هان مركا ميس عاوسان أو ميس كور قبتان أو ماذا حريرتان دتك تولد أزيد دقنتين والله وحي معقول قال هذا سو مارد ودن كي كلا فرسان تهاي لكن كل بوحي إسكاك oo maxaan ku dhahay iska warhayay qasab weyn isqaamiyan qof walaalka ah oo dhibaato loo geysanayo aan ugu yaraan de wixii aad qaban karto inaad at least u gurmato alaab wax la rarto inaad u gurmato hadii aad qori haysta wax kaga rido waa inaad hadii la dhaawacaad qaado isbitaal geyso waad ku qasban tahay qof walaalka ah oo Soomaaliyeed oo meel doon ha joogay aad u gurman karto waa qasbin loo gurmado ha walaas caawiya filan ma jira hub aad haysataan oo idin sharciyeysan ama banno sababta qofku haduu sharci ilaahay aan ahaan sharci waan leeyahay laakiin haduu qofku sharci ilaahay baraysay لما راجعوا حق الدولة ذا إنك استهاد بريان لا أتكي لكن ده سومالو شرعي كوري س لغو قادم لقريها بأنت بدل ما هيستان مركب ويار تاي وادي في النادر وهذا قف شرعي تقول هذا إذن بابته الدولة ده مساق بتوقع عنك ما جيزته واحد بدل لما أركه بقول كي وحال هذا يدعو بالله يا با سابتو قف كا محمد هاي أنسو أفريقيا كان يدبك اللوجو يستبولش كأي غلط تودي وكوش يا با حتى رح تسوق منو حكولين بري ولا زيدن لا يربو قبسنا يا واحد دبا قال يعني مشرتو لقى يا با حتى أنا غلط نو sometimes ماشي هدي عند جن هاي وقف ظلم من نقص مي هدي قف كي أنسيد دعوين على جاب ظلم من نقص مي كوكوين ونسيد دعو فده وقت كوين يكسر قرتو ها مركز سيدنا لدرع سام تايم سقف كي أدو أرك هاي وديب كوك جيست أو ولا لك أو دعوي أم هنتي أدو دعوي أدو أرك هاي يا لقى يا سام تايم إن أنا فراك عن سابتا هدي أو حي الله أما أن قبلنا أما بورس لقي وحلا جاب ديب كبدن كي إنه نقص دعو سفارة الصومالية سفارة الصومالية قرب مدين سيساو من كور قبته intan ka warqabo safaaradu kulli de waa safaarad oo de way shaqeysa oo dadka u shaqeysa laakiin intan ka warqabo safaarad ahaan wixii lagu yaqiinay aan ma aaminsan waa aragtideedu way laga yaabo inay dadka caawiyaan laga yaabo inay wax u qabtaan laakiin hadda inta wax ay wax taraan iyo inta laga cawdo safaaradda Soomaaliyeed aan waxaan aaminsanahay inta ayaga laga cawdo oo waliba xagga sharciyada ee wadankan qaxootinimada la heli jiray in la waayay in qofkii bixi lahaa laga yaabo asoo tiirka iska goosan laa in inuu lacag bixiyo oo waraaq loo sameeyo oo waliba lacag qofuna awoodin ay saaraan haddii safaaradu waateeni complaint kama wadno laakiin aan waxaan islaahay hadda wax tar badan oo muuqda oo Soomaali u qabteen ma jiraan tukaanka markii la boobay tukaan ganacsi uu ka jiray oo ilma iyo caruur iyo family laga biilayo la boobay kadib indana dibad u furteen markaa waqti inteenan dheer ayuu in ku qaatay walaa waxa laga yaabaa wax shan sano aad xamaalanaysay ama lix sano aad wadayna hal mar ku dhaafo oo hadana aad eberka soo bilowdo anaga dawladda canshuur baa naga qaada hadina la boobana waxba nagu soo celiyaan wax ay soo nasiyaan ma jiraan sanadkan dhaxdiisa waqtigan la boobay mar walba bay dhacdaa soo afrika sanad walba waqti bay dhacdaa sanad walba bay dhacdaa reason kaasi wax doonaa u yimaado ama dawladda iyo shacab isfahan waan ka dhaco ama maciishad qaali ah noqdo ama wax hoga madaxweynaha laga tirsan noqdo dadka shacabki ayagu isma dilaan ayagu waxba isma yeelan waxay booban hantida dadweynaha waa waxay caadi u yihiin soo afrika kula yaqaan waa waxay booban hantida dadka idin booban marka ma dadkii idin dilay marka qaar ma dadkii xaafada in la degnaa mise waa tuugo bananaanka ka imaado ay wallahi way kala duwan yihiin laba loo kala qaadi kara wixii tuugo iyo waa tuugo ayagu cid walba ay dhacaan ayaga is dhacaa laftooda waa niman tuugo oo la yaqaan oo meeshii wax ka helayaan ama bangi ha noqdo
ama gaari lacag wada han noqdo ama dukaan shaqeyn han noqdo ama suburkaamid waaweyn macdan kuleey han noqdo tug waa tug meesho asagu rabo wax ka qaadan karaa oo islaabaad ku gali karta laakiin boobku waa dadka caadiga ah ee shacabka ee rayidka ah xilliga ama barnaamij siyaasadeed yimaado oo dadka ina ku qaxsaneen ama sixir barar yimaado waa mastayna sameeyaan waxa dhacdo kale in wuxooga isku dhac yimaado dadka qaxootiga ah oo ganacsatada iyo shakhsi isku dhac intu dhaxmaro ficilka lafteeda inuu marka dambe isu bedelo inuu boob dhaco markii oo hantida dhanba sidaa loo boobay waana waxaana lagu boobayaa waxa kamid tahay waxaaba iska yaro lacab saqeer laba qof oo istagaasho laba qof oo istagaasho qof wax la yaala laga yaabo oo soo afrikaana inay sababto in waliba meela ka fafka meeshii waxaanu ka dhacay inuu boobki gaaro haddu mar bilow dadkani waa iska mid waa taqaana marka hadii gobol kale ka dhaco idinka saameynta ay soo gaaraysa wallahi way aad bay noo saameysaa sababtoo waxa laga yaabaa asagoo gobol kale ka dhacay in anagu alaabta kasa guraba oo anagu waxba ma soo gaarin ba cabsi awgeed sababtoo waxaan fara badan noogu dhacay waxa dhici karta ay soo kibtoon ka dhacay ama Durban ka dhacay ama B ka dhacay in Johannesburg alaab dadku ay guraanba oo taalafteedu wax xageed u guraysan marka alaabta meelahi kolba la isleeyahay uun dhawaa amaan oo meelaha xarumaha booliska iyo meelaha kaashkeeriyada iyo meelaha kale oo maxaan ku dhahay magaalada oo lilaa way aamin xataa sanadkii dhaw waxa dhacday meelahi loogu guray inay ka bilaabantay hadda dukaanka waxaan maleynayaa waxaas leeyahay location-kan soo waata qaybtan anagu aan ka deganahay waxaas leeyahay ilaa 6 dukaan oo intii la raray cash and carry la geeyay meeshii ka bilowday boobki halkii anaga deganayna oo bismillaah dhahanay oo balbal aska tawakkal dhahanayna ilaahay waxa uu nooma keenin kuwii rarayna alaabta meeshii loogu dhigay marka waxyaalo badan baa wadanka waxaa maqlay in qaar ka mid ah dadka xaafada degan ama badii ciyaalka xaafada xaafad degan in alaabtiina ama baan yiraahday tukaamadiina intaad lacagtiisan bishii lacag aad kugu dadartaan ay ilaaleen hadalkaasi maxaa ka jiro walaa calaamadoodii wabataa ku dhaganba niman taxi oona la yiraaho oo tagaasida ka shaqeysta ayaanu wax moodin sababtoo booliskii anagana de waxba waan iska celin karin weynay oo inaga awood batay booliskii dowladdiin waxa way qaban waayaan adigu xoogaa marka anagu aan wax inay dhaynay Soomaali ahaad qoladaas aan noogu roonaaday marka ayagu waana company waana waasi ha ayagu waa company waa oona taxi baa la yiraahaa waa qolo hubaysan oo caadi oo sharciyeysan waaye marka ayagu calaamadoodii ku dhajisay anaga bisha lacag bay naga qaadaan dukaan walba marka malcaay ka qaadaan mise shakhsi lacag oo qaadaan hadda 12 dukaan inta aanu hubo ay lacag naga qaadan mishu markay dhamaato waxayna ku qoran yihiin habeenkii salaada maghrib ilaa salaada subax intaas aanu agreement kula galay inay ilaaliyaan iyagu oo ronda sameeyaan ma dhacda marka ay soo joogin dana way dhacda hadana way dhacda laakiin waxaan islaahay wax badan bay qabteen 170 waxay qabteen waxba xogaa waa laga cabsadaa iyagu way si qaanaan waa madow intii hadhayna anaga anaga laftanadu ma nasiixanina waan is ilaalinaa de ilaahayna waa iska tala saarnaa waanu is caawinaa hadan Soomaalinaa waka magacaygu waxa waa Khalid Maxamed Cabdi markii hore waxa uu maad celinayaa TV-ga Shabeelle oo nagu soo baqday tuulooyinka iskororanka gaar ahaan xaafadda Soweto marka waa ka Khalid waxaad ku sugantahay Soweto dhibaatooyin noocay ayaa la kulantiin maadaama aan ognahay location-ka ama tuulooyinka in dhibaatooyin badan la kulmo wiil dhalinyar ayaa tahay sidaan arkay aad u qurux badan dhibaatooyin ma jirtaa aad la kulantaan walaahi dhibaatooyin iska jiraan brother dhibaatooyinku waxa ka mid ah horta inta badan horta dhibaatooyinka iskama badno mararka qaar ay dhacaan horta markii koowaad waxaa iska jira horta dadkan waxay yihiin macnaha dad inta badan macnaha naceeb dadka foreign-ka ama refugee-ga qaxootiga ama ajaanibta sidaa u taqaan wallaahi waa iskaaga noolnahay dhibaatadaas horta dhibaatooyinka waxaa ka mid ah inay habeenida macnaha guriga kasoo boodaan macnaha adigu iska hurdaayo bardhex ama laak 8 saac 8 camal laak inta badan tuugada ay soo dhacdaa ma guriga soo jibis waa imisa adiga 8 saac camal ama laba sida u taqaan 8 saac ilaa waqti aad ii hurdiiso macnaa kici karin ilaan maalinta oo dhama shaqeysa adiga ugu yaraan 16 saacadood ama 17 saacadood aad shaqeysa marka waa daalanta hadaa jeefato marka ma ogaa kartid in lagu soo dhaco mararka qaar nafsadaada ku way kartaa ilaan waxa waa tuug oo qorisitaa ku soo dhaca oo qorigiisu u cabisan yahay hadaa madax soo qaadana madaxa xabad lagaga dhufanaa hadaana soo qaadin inta lagu xirxiro habeenkii lagu guba adoo bartaada jeefo marka dhibaatooyinkaas iska jira marka waa iskaaga noolnahay ciidamada ama laamaha amniga maxay garab insiyaan wallahi laamaha amniga mararka qaar macnaha horta boolis waa taqaana xaaladiisa shilka markuu dhaco gadaashiisa iska imaadaan macnaha inta badan waxay imaadaan markuu shilka dhaco ugu yaraan adiga 2 saac kadib ay imaanayaan wax yar ay ka qorqorayaan taada kale ayaga lacag kaaga baahanba markii sidaas ay tahay lacag ay kaaga sii baahan waxaan maqlay in ay jirto ciyaalka xaafadda kasoo baxa ama gangsterka xaafadda kasoo baxa inaad lacago iskugu dadartaan sidaasna ay tukaamadeena ku ilaaliyaan maxaa ka jira horta way jiraan waxaas way jiraan gangis waaweyn aa jiro oo xaafadda hadda aad degan anaga bil walba waxaa dhiibnaa lacag
قاريس هذه خاص عن زايد وبدن عن دبنا إن النولش أنا كجرتوا هذا دي وين العكتس لبته ذي نواي تذا قلت أنا أقول العكتس دي بينه أمريكا كم سيجرو معنا لقوم هذا ما نتخاذ هنا معنا لقوم سوق أمريكا العكتس دي بس العكتس دي بس إن دولة دم وقتها مثلاً والعك بعده وبعد دولة دم أقول دولة هذه وقتها هذا لقوم سيحرام وحوى هذا ندي بينه لبته كوتها ولقوم دلها ما كان لبض وبا ما اللي ذي في عن مجرته والله ما الكوفي عن بلي بس كأنه لبته ذو حوى سوماليا ونا إمساس سنة ذلك كفر أفريقيا كنا شيء وقيران تقريبا هذه أفر سنة أفر سنة وحلا جرا وكنا لها الحمد لله لباتك وقاس أيذ جس هن كوسو قرت مجرتة والله لباتوين ويد جيران بلس إلا هذا لبات لما كل من أني الحمد لله إلى أن لبات ويد عضا لبات ويد عضا ما لي ولا بيد عضا هذه شلة وجد بيس لبات يسكت عيس مفانت لكن الحمد لله إلى أن وهذا وحاول خدرت بويس إيهم ما لي كود عدون تا هذا وما سنتي وكام هاد علنيه أيوة مدمرة بابكا دلكا iyow waliba dhicitaanka looga isto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku ganacsada gobolada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaad u maleysa in midba midka kale lagu ilaabo iyagoo waliba aan gacan ka helaynin dawladda Koonfur Afrika Cabdirashid Hussein Karash Raadiyah iyo TV-ga Shabeelle Soweto Johannesburg